assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horeyn waxaad ka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadaan Show, hadda aan kala hadlayo iyo weliba Ismadaanto ENT ama Way Entertainment. Ugu horeyn waxaan ilaahay asxaabay Ramadaan Kariim. Waxaan umaleynayaa waxay suukeen dambeysay Ramadaan ka hor, macnaha halkan aad isoo fadhiisto. Waxaan ilaahay markaa isoo noqod wanaagsan walaal. Dhammaantiin aad baan u faraxsanahay inaad caafimaad ku socoteen. Insha Allah ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ma idinku dhammaysoonka. Arrinta anagan usoo fadhiistay ayaa waxay tahay run ahaantii arrin xasaasiya oo social media ilaa xalay haysatay. Markaa saa darteed saaka inaan ka hadlo run ahaantii waa ka maarmi waaye. Arrintan waxay ku saabsan tahay gabadhii Safiya Tusma, ma aragtay jilaayad ahayd iyo fanaaneed ahayd. Haddaba Safiya Tusma waxa weeyaan markii hore markuu fiidiyoyadu soo baxeen aad baa loogu wada heliyey, laakiin markii dambe waxaa moodaa in laba loo kala jaray, in weli iyadii sii taageersanayd oo ku dheganayd, iyo in taageertay inankan ajun la yidhaahdo maaragtay arrinta ka faafiyay. Haddaba baraha bulshada ilaa xalay sida TikTok, YouTube, meel kasta waxay haystay fiidiyo inankaas inuu Safiya Tusma meel cidla la tegay, kadibna uu bastoolad ku qabtay, kadibna uu maaragtay yidhi looma ooyaan baa tahay walaal, wax allayaala iyo wax kaa warhaya oo aan aniga ahayn ma jiro, anuma moodayn bayna hubkaas qof walba iska haysteen. Waxa weyaan horta inanta waxaa lagu wada eedeeyey aada ugu weyne la saaro waxay ahayd qof weyn baa tahay oo marwa ah oo sharaf leh oo hooye ah, maxaa kula siixiyo ku agdhigayo adoo madax qaawan oo lagu dhunkanayo ninaa ninkaaga ahayn maadaama ninkiina maan qabin, maadaama uu yidhi maan qabin. Sidaas ayay waxu dhaceen. Laakiin bal ugu horeyn horta intaanan hadalkeedii ku dhammaynin fiidiyogeen isla arkayna, walow da aan wada aragteen haddana waan isla wada arkayna. waxaan ka garanayaa bay tii gabadhani meel aan joogo fiidiyo waliba daaran yar baa kasoo qaatay, laakiin waxaa ku jirtaxta inuu leeyahy naana maha walaalahaaga maaragtay laag iyo wax ku dhufanayo, xataa way ku jirtay fiidiyoga, laakiin waxba kuma sii dheeraan muddo kulley waad wada aragteen. Oo maanta fiidiyoga inankan uu ka duubay inantan isagoo hanjabiyo leh, haddaan maanta halkaa kugu gowraco bulaacadahan kaagaga tago cid alla yaaliya cidka og ma jirto. Horta fiidiyogu wax bay soomaalida ku wadaya, way ku wada naxday oo ama kaag bay noqotay waxa la yidhi bismillah. Adduunka ma rag noocana ku nool oo ma garanaysa ay rag guma filimaantu maynu ku daawan jirnay de waxaan filimaantu maynu ku daawan jirnay, qof ma garanaysa ay sidan intii laa qabto la yidhaahdo maxaa sala walaalay samaxaatay in meel ilaa la geysto. Horta yarkooda dib jir weynaaday, waxaa arkayay heerkooda iyo odayaashooda iyo ma garanaysa ka hadlaya TV-yada iyo meelahaas, laakiin inay yaroo dib jir bay hortaagnayeen ina yarna ma odhan karna afartan jir maaragtay dib jira dee oo aada u dib jira weliba saaqida oo weyna weliba gaangistara dee soo waxaad garateen maaha. Horta inantii Safiya Tusma ergeysa markay tagta waxba ka habsan balaaya heshay in gumeed baa helay gebigiisaba aanaan garanayn bay wuxuu yahay sharafteedii dhulka la galay, ugu dambeynna ilaahay baa xaqiisu dilaayay. Haddaba waxaa jiraan dadka ka soo hadlay dadyow caan ah baa jira oo yidhi gabadhani waxay isku dayday in qabiilka inankani kasoo jeedo ay ceebayso weliba iyadoo meher la-aan konton jir shan iyo labaatan jir la tumatay baa layidhi mogtaa aad baa macnaha loo bahdilay. Intaas oo dhaynaanta way aamusnayd, iyadoo waxaa usii dheereed inankaas inuu soo diro marba idaacad iyo marba youtuber yidhaahda naayaa hooy, anigu waxa aan ku idhaahda dheh
oo kaliya dhe hadii kala dhe waa maraykan nabad uma noqonaysa horta iyada alxamdulillah waxay ku joogtaa inay nabad ku joogto meeshay ka tagtay ayna ku noqotay laakiin way sigatay meeshan meeshan imika waxaan ku arkay inantan way sigatay aad bay u sigatay ma garanaynikan wuxuu ka weli ma waxaa lama arkayo ma fideedana waxay dadkii dee lacagta iyada uu ka qaaday oo baadda kaga qaaday iyo xoogga iskula qayilayeen ayuunbaa damiirku sii waayay inuu ninkan fideogii iyagubaa dhiibay ma garatay iyagubaa bixiyay fideoga oo diray ila waxa laydha xaqu waxa weyaan ma qarsoon qof maanta dad xaq ka gasho oo si walba aad u dabasho si walba u qariso iskana soomaalina iska raaxayso iska bashaal taxtaxaash yaa cajuno maxamed moogiyo eryada xanaanada iyo jarata iyo raaxo ku marado weliba halkan laama yar ku wataa laakiin maalinuba iska imanaysaa walaalde maalinuba xaqu iska soo baxayaayo ay ma garanaysaa iska imaanaysaa waxaan qofka aad ma garanaysaa ku keentay haddii aad ka gardarantay haddii uu kaa gardareen imika watan way soo baxday haddaba dadyowga caanka ee ka hadlay maxaa ka mid a gabadh aniguba aad aan u taageero oo la yidhahda nimcadegge baa ka mid a tolka ma garaabay qof wax kala garanaya ma ku harimatay geeridii waraaba ahay guuldargiya hoog gabla baa ka haray maalintuu go-ay suldaanka suldaanyo xaaj cabdi waraabo way buusatay waa midaan garanay okay yuhal saaxiib si toosa gabigan kuu socdaa gabadha layidhaa safiyatus laba saddex goob baan ku celinayeeda waxaan ku leeyahay safiyaari waa nimcadega qofka kula hadlaysaa geedka waa noo sheegtay waa nimcadega baytii qofka kula hadlaysaa qaawan baan cilagan haddaanu ka yeedhsiinayno iyadaa sheegtay jeedna kaage geesigii suldaankii cabdoon geeri lagu qaadin hadda hadday noolaan lahaayeen allaha u naxariistee dadkaa la hadlooray hadday noolaan lahaayeen guur la waayey maraggii ogaa kama garaabeene ma maqlays waxuu geeriya odhan lahaa sharciga diinta guulahay goortaasna dhagaxa buu shacbigu kugu u goyn laayay haddaad reer dhankaagsii istirii eeno gebigooda ida galaftaad istiri xeebsaa wixii ay galaanay gudaan uunkuu garan si fiican baa loo garanayaa gadaada hadda waa gadaada anoon beeldan oo guurti iyo sheekh leh guudkooda marineen xajiin lagu gumeeyaay xaasha reerka aad magacooda sheegata xaasha gobanimo adigunbaa xumaanteeda sheegaya carabkiiga gama dhaco markii aad galgalashada ku tiri leebka iga gooya galcastaada ceertaad baddaan guur hayna rideed weligeed bebeel gubi ifkay gaas ku horisaaya waa adiga waa gabood falbugu xaajadaad goba ka keentahay okay gabadha horta ereyo murtirna bay sheegtay oo aada u murtileh laakiin waxaad moodaana yaro degdegta inay yaro dib jira horta guurka yaa la guursadaa horta maxaa la guursada horta waa qofka waxaa la guursadaa caadi loo ogolayay laakiin inanta waxaa loo geystay guur maaha waa kufsi haddii macnaha guur la diiday shalay aad leedahay macnaha dee amaba uu qofka ama gabadhan ay ka hadlaysa uu yahay macnaha in guur la diiday ay macnaha reer dhan ay ku xajiimaysay gabadhaasi haddaba waxaa ka sii culustan maanta taallo ah kufsiga iyo xoogga handadaadda hantida la dhacayo intaasoo dhan baa maanta ma garanaysaa ka sii daran haddaba waxaan idiin sii hayaa haddana saasay tahay fideo uu waraystay shiino culay oo uu leeyahay qofku waa aniga balse waxaanu matalaynay filim anislaaim isagana waxaan jecelahay inaad muuqaalkaa soo daawatay oo aragtay muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda haa si fiicmaad ha qofka muuqaalka safiyo ka duubayaa ma adiga haa waa adiga waayahay maxaa ka alxamdulillah horta adinkaa laga hayaba qaar baa odhan lahaa maya maya isaga maaha qofka fideoga isaga maaha lifay muuqaal noocaasa inaad safiyo ka duubto kaloo kaliyana muu hayna ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baan duubnay
kayga way ku jireen telefoonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxa maalinka safiye Yunis cidii daawatay lifekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba life ka soo galay bay. Waa jirtay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaas maxaa matalaad gelin karaa? Kiriibkuna mid dhamaystiran maaha. Kiriibkan laftiisa ay jawaabta ku jirto waxaan qoran beerkan soo xamay Soomaalida ma ogeyd. Cadeyn baaba haysta mid haa ninka waa beerku oo waxaan jira halab. Ruwaayad lama geliyo. Maxaa ku cadeynaysaa? Maxaa ku cadeynaysaa oo dadka? Okay, dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalka laga hoosanleeyay. Laakiin waxba dee arrintaas wixii ka hoosanleeyay wixii waxba inaga magelin. قف ويا هنا ما حقيت شيء كان ولو دخل قال لها مهم الهم البقف بس هكوا صلى يا على هاي إنه كل حيوان تروح ويا ما تقار بالو قصلا على يا درا ما تقار بالو قصلا وحيدي فيلم بن دوبي سناب شات أرتو فيلم ما طوى أصحى وتوشي نوع اللي بوي ديو حلو سناب شات فيلم لو دوبي أنا ما قارمني الكاميرا ما بفيلم دوبي كل واحد فيلمان صوص صعبة ما لينا فيلمان تاني سناب شات كم واحد فيلمان صوص صعبة أيام ما لينا يا and وقت اللي بعده وحول عود كان وانا جا أهرت إليه بحق كسر سري وقت صدح هذا وحولي حتي أنا أنا أروح أنا سلام مرنا أنا أروح لوكي سري محي أسو بني قوي لي بيولي and فيديو كان وهيس فيديو كان يلا ما يصاب بني ما نهيس تني طلع أضرب أدرتي أو ما جرنا سلام الخاتم marka ay kula mirqaansanayeen ay la saxsanayeen waxa sameeyayso ba marku mirqaanka ka baxay ee dad caadi ah noqdaan dee batteriyada khaldara ka baxeen ba waxay ma garanaysaa ay garteen in waxa aad sameeyaysaa ay khaldii markaasii fiidiyada ku soo gudbiye waxa garteen ma meeshan baqbaq iyo reerbal ceebeeyi odayaal soo istaagay oo aanu meermahayn laakiin maanta kuf soo raaysan hadaba kuwii lahaa anagu meermahayno kuf soo raaysan waa nascabaysan nimadiga waxay tiri gabadhan waxay ceebaysay odayaashii iyadu ka soo jeeday qabiilaha laakiin inaan kana wuxuu ceebeyay odayaashii uu ka soo jeeday qabiilaha kaamirada soo istaajiyay wiilaha anaa idin hoba anu gabadhan ma qabo way nabanaysaa yaa ceeb weeyaan waxay wadaana gabadhaas waxba iyadu ma ceebin laakiin isagaa reerkoodii ceebeeyay waata saddexaada safiya tusmac iska daafilin inay ku tisha timaqaawanaan xataa weligeed heesku may qaadi timaqaawanaan soo waxaad garateen ma niyo maanta ba haddii dee cajuun cajuunka la sheegayo adiga lagu dulmayo dee waxaan odhanaya ninka waa la dulmay laakiin iminka dee inantaa haddii aan soomaali nahay oo magaca soomaalida sheegno dee adaa dulmi u geystay adaa xumeeyey intii ku garab taagnaydna way kugula jiraan dulmi ama fanaanad ha ahaato ama oday kaa socdo ha ahaado ama ku kugu qabiila ha ahaado qabiilku ما أحب أقف في الجيّة صوبت عامل فماشى صدق بدن سويستاتي شرفتوني ودد بدن سويست صوبت هذا أظن مكان ذيك قبيل ما تكون تعرفتي ده إن أنت أنا ولا دي شيء عدلوا ولا جيسي وقروا تكون قبتي واد لاعتي واد هندتي واد ضبطي ولي ما عبد ما شاء سويت يا سوي لي واحد لقوا سناب شات ولي واد كسي عطا ولي واد كسي عطا أنت عاد صفر استاتر أنا قاعد دائما قريب وحاول اسميني أنت ما شاء dayadan iyo barato friendship ha friendship ay ahay markaasay tala wanaagsan ee hadda oran ninka dhawaan qabawanan dee isfeen weyne wax video inaga faafiyay garan mayno markaas ee qabsoomina laakiin waa xumaan hadaba wax weeyaan nimcadagin baa oranay nimcadagin adiga laftirkaaga waa video iskeenaa lankan inaan tabu duubay laakiin adiga la waa inaad arkay waa sidan waa hebel guub reer baasar adiga laftirkaaga iskeenaa mise adiga laftirkaaga kugu bilaabtay hawshiyo gobayada niyo waxaan maray handeer ba ka keenay saadiga ilaa gowdana la yaabnaan maalin walba ila aad mid waxay ka tiraa maaya ninkay waxa ma oranay isiga weera maaya aniga wada ma baan qabin baa ma wara la dawax tadki washe laakiin kulli markii ugu dambeysay tii xaqi waxa subax filina la mudo qof qoray horimaad ibrays allahaga ma la miiraa tii fil ilaah la caayna lama qofkasta ilaahay inta kulli ilaah uu leeyahay inaa buuree allahad caayaysaa safiyad tusmaa leedahay allahaaga
adigana waa kii ku abuuray una markaa qof dee ku dhigaya kulley ma jiro snapchat bay ku qarxisanaysay waxaan idii cadhaysanay idii cadhaysanay meelay ku xoqoto ma weyn asxaabay ama waxba ku dheeraan maayo laakiin kulley arrintaaba waa wada aragnaa kulley hadda dee haddii wax laga qabtana waa laga qabtay haddii dee sidii hore kood bira ama jaakad bira loo soo xidhiraya maya inaan kana inaantu iyada ahaa sidan alxamdulillah iyadu waxay ku tahay inay maanta in nabad gashay oo ninka gacmihiisa ay ka baxsato balonta argeysadu nabad ay kaga baxdo meeshii ay joogtay ay nabad ku joogtay ilaa meesha isaga ina waa kaaga adkahay argeysa isaga idhana waan kaaga adkahay waxbaan inay iga qaadi kartid haddaan halkaa ku dhigo haa isaga ku bootiyay laakiin aniga ahaan shaksiyan haddii aad xumaanay fahamteenna waan ka xumaaday artaa iyada markii aan arkay xalena waan ka seexanay sababtaas baan saaka uga hadlay arrintaas. Assalaamu calaykum.